ismaqal iyo daawasho wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhawow wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka qodobada xilligan aad wararkeena ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona xiisada dagaal ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliland oo gaaray jiidda hore iyo gaadi dagaal oo ku sii qulqulaya xuduudda ay la wadaagaan Puntland ciidamada badda dawladda federaalka ee Soomaaliya oo guul gaaraysona badbaadiya mid ka mid ah doomaha ay leeyihiin ganacsata Soomaaliyeed xukuumadda Soomaaliya oo bilowday fulintii amarka ra'iisul wasaaraha ee doorashada la xiriiray kaasi oo ka farxiyay xubnaha mucaaradka ee dalka xiisada u dhaxeysa Soomaaliya iyo Kenya oo sii korodhay iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya oo talaabo qaaday maxaa ka soo baxaya kulanka maanta la filayo in madaxweynaha iyo ku xigeenka Puntland ay ku yeeshaan magaalada Garoowe kadib xiisadii labada dhinac u dhaxeysay ee sababtay inay salaanta iska qaadi waayaan dhaqaale xumadii ka dhalatay xayiraadihii duulimaadyada oo mar kale dib loo qaadayo iyo waqtiga la furayo duulimaadyada gudaha Soomaaliya oo shaaca laga qaaday madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo talaabo u qaaday arrimaha horumarinta ee Soomaaliland iyo wararkii ugu dambeeyay xiisadda ka taagan gudaha dalka Itoobiya ayaad ku daawan doontaan warkeena xilligan qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ayaad ku daawan doontaan warkeena xilligan waa labada bisha lixaad sanadka 2020 haddii aad markii kugu horeyso aad soo booqato subscribe dheh oo hel channel-kan macluumaadyada aan ku soo gudbino la wadaag saaxiibadaada like-tana ha naga hilmaamin kadib aragtidaada qodobka ku soo jiita mar kale ku soo dhowow warkeenii oo faahfaahsan waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan xiisadda deegaanada Soomaaliland iyo Puntland iyo ciidamada badan ee Soomaaliland ee geysay dhanka xuduudda wararka ka imaanaya 24-kii saacii la soo dhaafay deegaanka Tuqaraq ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Soomaaliland ay halkaas dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilaabeen deegaankaasi tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafkii u dhaxeeyay madaxweynaha Puntland iyo ku xigeenkiisa kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnaa magaalada Garoowe iyo deegaanada kale ee Puntland dhaqdhaqaaqyo ciidan oo tan iyo maalmihii ugu dambeeyay socday ayaa waxa ciidamada ka tirsan Soomaaliland la sheegay oo gaadiidka wata in ay aadeen dhanka iyo deegaanada ku xeeran Tuqaraq oo ka tirsan gobolka Sool oo muddooyinkii ugu dambeeyay ahayd xaaladiisa mid degan gaadiidka dagaal iyo ciidamada badan ayaa u jeesta dhanka deegaanada ku dhow gobolkaasi gaar ahaan deegaanka Tuqaraq waxaana si ay ugu sii gudbaan ay qorsheynayaan in ay awood ciidan ay dul dhigaan jiidaha hore ee deegaanka Tuqaraq halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ay ka socdeen dadka ku sugan deegaanka Tuqaraq oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegaya in xaaladda ay sii xumaanayso isla markaana badi magaalada laga barakacay si shacabka aan loogu dul dagaalamin duleedka Tuqaraq ayaa iyagana waxa ku sugan ciidamada ka tirsan kuwa Puntland kuwaasoo dagaal kala duwan la galay ciidamada Soomaaliland ee halkaasi ku wada dagaalamay marar badan xiisadda deegaanka Tuqaraq ayaa sii xoogaysatay maalmihii ugu dambeeyay waxaana soo baxaya warar sheegaya in Soomaaliland ay qorsheynayso inay ka faa'iideysato xiisadda khilaafeed ee ka taagan deegaanada Puntland maadaama ciidamo badan oo ku sugnaa jiidda dagaalka gaar ahaan Tuqaraq ay ka baxeen deegaankaasi isla markaana ay la safteen hoggaamiyasha kala duwan ee Puntland inkastoo wararka qaar ay soo baxay ay sheegayaan inay la safteen madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash oo xiisad ay kala dhaxeyso madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani macluumaadyadaasi waxyaabaha ka soo kordha wararkeena kale ayaan ku eegi doonaa dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa deegaanka darar weyne ee deegaanada Soomaaliland waxa uu tababar ugu soo xiray dhalinyaro loogu magacdaray shaqo qaran kuwaasoo ah ciidanka Soomaaliland waxaana madaxweynuhu halkaasi uu ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysay Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo hadal qaaday dadka reer Soomaaliland ee shaqadoon uu ku tilmaamay kuwaasi oo xilal kala duwan ka qabta gudaha dalka Soomaaliya waxa sidoo kale uu diiday dadka uu hanqaltaagaya inay ka soo dhaqaaqaan deegaanada Soomaaliland gaar ahaan dhalinyarada kuwaasoo uu sheegay inay hadal hayaan ka mid noqoshada baarlamaanka iyo arrimo kale oo dhowra madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa arrimahaasi ka hadlay kadib markii munaasabad lagu qabtay deegaanka darar weyne oo dhalinyaradani loogu soo xiray tababarka ciidan ee muddada halkaasi ka soconayay waxyaabaha ka soo kordha macluumaadyo kale ayaan ku ogaan doonaa balse markan aan eegno ciidanka badda dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay soo badbaadiyeen dooni ku qarqantay ama ku degtay xeebaha Soomaaliya warar aan helayna ayaa waxay sheegayaan in ciidamada badda ee dawladda federaalka ee Soomaaliya 24-kii saacii la soo dhaafay ay badbaadiyeen mid ka mid ah doomaha nooca Volvaha loo yaqaano oo la sheegay inay lahaayeen ganacsata Soomaaliyeed doontaas ayaa qiimaheeda lagu sheegay inay gaareyso $20,000 Mareykanka waxaana la sheegay inay badbaadiyeen ciidamada badda ee dawladda federaalka ee Soomaaliya kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay roondooyin ka sameynaya xeebaha Soomaaliya
doontaan ayaa la sheegay in cilad darteed ay u dagtay waxana ay markii dambe ay gurmadka ay ka heshay ciidamada badda ee dawladda federaalka ee Soomaaliya maadaama ciidamada badda waajibaadka saaran ay yihiin nabadbaadiyaan ganacsatada Soomaaliyeed hantidooda ayaa la sheegay in ay u gurmadeen doontaan kadib qeyladaan ay ka heleen waxana sidaas ay ku soo badbaadiyeen doontaan sida macluumaadka aan ku helayno mas'uuliyiin ka tirsan ciidamada badda ayaa arintan ka gaabsaday inay ka hadlaan balse waxay xaqiijiyeen in doontaan oo qiimaheedu u gaaray $20,000 Mareykanka inay soo badbaadiyeen markana aan eegno shirka gudde hoosaadka tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa shalay lagu qabtay magaalada Muqdisho waxana uu ahaa mid lagu fulinayo amarkii ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya kaas oo ku aadan in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si buuxda uga shaqeyso hirgelinta doorashada dalka oo xilligeeda lagu qabto ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyra ayaa wuxuu furay shirka gudde hoosaadka tubta siyaasadda loo dhan yahay waxana gudoomiye ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar gudoomiyaha gudiga madax bannaan ee doorashada ka qaranka Marwa Xaliime Ismaaciil Ibrahim Xaliime yare ayaa sheegtay in gudiga ay diyaariyeen talaabooyinka farsamo ee laga sugayay gudiga si loo hirgeliyo doorashada kulanka ayaa looga dooday baahida degdeg ah ee loo qabo wada tashi loo dhan yahay oo ay yeeshaan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan dawlad goboleedyada dalka si loo hirgeliyo doorasho loo dhan yahay oo xilligeeda ku qabsoonta xubnaha gudiga ayaa si wada jir ah hoosta waxa riiqa muhiimada ay leedahay in la helo heshiis siyaasadeed oo gogosha u xaaraya si looga gudbo arrimaha farsamo ee doorashooyinka kadibna loo bandhigo qorshe cad oo waqtiyeysan wasaaradda amniga wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyagana soo bandhigay qorshaha ku aadan doorashooyinka ee dhankooda ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyra ayaa shirka golaha wasiirada ee qabiistii la soo dhaafay ka shaaciyay in shaqada ugu muhiimsan ee dawladda horta la xilligaani ay tahay hirgelinta doorashada oo ay soo dhaweeyeen dhammaan xubnaha mucaaradka dhinaca kale markaan haddii aan eegnana dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiwaan gashatay xisbigii ugu weynaa ee ay lahaayeen xisbi siyaasadeedkan oo ay leeyihiin xubnaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah maalintii shalay looga diiwaan geliyay xarunta gudiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka kadib markii uu gudbiyay warqadda ama warqadaha codsiga diiwaangelinta sida ila wareedda lagu kalsoonaan karo inoo xaqiijiyeen xisbigani ayaa laga filayaa in loo qaato magac ahaan nabad iyo nolol oo ah kan ay ku caan baxday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xukuumadda ayaa gudbisay shuruudihii looga baahnaa ee diiwaangelinta xisbiga waxaana lagu wadaa in gudiga doorashooyinka maalmaha soo socda ay siiyaan shahaadada ku meel gaarka ah ila wareediyahan ku kalsoonaan karna ayaa sheegay in gudoomiyenimada Mahdi Maxamed Guuleed ay ugu wacan tahay iyadoo ay kala cadeen qorshaha madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare xisbigan iyo doorashada soo socota ila wareediy kale oo ku dhawnaa ra'iisul wasaare Qeyra ayaa waxay ka gaabsadeen in xisbigaani uu wata madaxweyne ayaa in kale xilka gudoomiyenimadana uu sii hayn doono Mahdi Maxamed Guuleed inta ay ka soo dhawaanayaan doorashooyinka waxaana ay diideen inay macneeyaan hadalka iyo sidoo kale wixii faahfaahin ah oo arintaasi la xiriira dhinaca kale xiisadda labada dawladood ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa sii kordheysa dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shatiga dowlimaadka ah ay ku imaan lahayd Soomaaliya kala noqotay diyaaradaha laba shirkadood oo ka diiwaan gashay gudaha dalka Kenya dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay mid ka mid ah labadaas shirkadood oo lagu magacaabo Puff Air Service inay diyaarad ay leedahay si sharci darro ah ay qaad ay u soo gelisay gudaha dalka Soomaaliya iyo inay ku xadgudubtay xayiraad ay soo rogtay dawladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinaca dowlamaadyada cudurkii COVID-19 darteed sidaasi aweedna waxaa lagu warramayaa in shatigii lagala laabtay saraakiisha dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in diyaarad ay leedahay shirkadaasi ay 26-kii bishii la soo dhaafay ee meel shixnad qaad ay geysay magaalada Buurhoodle iyadoo ah wada Soomaaliyana ku soo gashay inay wado gargaar daawo ah sidaasi oo kale dawladda federaalka ee Soomaaliya shatiga dowlimaadka ayay kala laabatay shirkad lagu magacaabo Silverstone Air Service oo isla sidaasi oo kale lagu eedeeyay inay qaad sharci darro ay ku soo gelisay wadanka iyadoo ka xadgudbaysa dowlimaadyadii dalka ila wareediyadu waxa ay sheegayaan in diyaarad ay leedahay shirkadaasi ay 31 bishii May ay ka degtay magaalada Jowhar oo ay geysay shixnad qaada iyadoo hawada Soomaaliyana ku soo gashay inay sido deeq daawo ah dawladda Kenya iyo shirkadaha la mamnuuca ayaa wali aan ka hadlin talaabada dawladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday sidee u aragtaa go'aankani aragtidaada ka dhiibo dhinaca kale maanta waxaa la wadaa in magaalada Garoowe ee maamulka Puntland ay kulan ay ku yeesheen madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka Puntland iyadoo maalmihii ugu dambeeyay socdeen kulamo xal raadin ah si loo soo afjaro khilaafka u dhexeeya madaxweyne Dane iyo ku xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa maalinimada maanta waxaa loo balansan yahay in kulan ballaaran ay isugu imaadaan isimada ee xalka u raadinaya gudoonka baarlamaanka madaxweynaha maamulka Puntland Cabdulla
الله دنا يا كوحجين كيس احمد علم عثمان كراش كرن كاسيا كدعى حرونتا مدحتويا دا بونتلان يكروي وحنا لاغا ارن صندونا قابك او غوها بوني حلوغا غاري كرايو خلاف كالابادا هجامي وحنا استمدى كرن كاسيا كراقاتين مدحتويا مدحوين الدني وحنا وغبالت تلسو جيدين تودا سعيدنا يا كراش كوي ذا يجبنتا قضبك كمدا دستور كبونتلان يا صوصارستا وريكتوين كالليديكا كوى مدحوينها waxa kale oo sheegay in diyaar u yahay qabsoomidda ismada iyo kulanka axmed karaash xal loo gaaro axmed karaash dhankiisa isna waxa uu sheegay in dani uu ku kacajabinta dhanka dastuurka ah iyo la tashilaan isaga oo magacaaba shakhsiyaad kala duwan isaga oo aan la tashanin ku xigeenkiisa ugu dambeyntii iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay jireen xariiraadyo dhanka duulimaadyada gudaha ayaa sida laga soo xigtay mas'uuliyiin dawladda ka tirsan waxa todobaadkan la filayaa in dib loo furo duulimaadyada gudaha dalka dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 29kii Maarso waxay si kumeel gaar ah u joojisay duulimaadyada dalka gudaha si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus xilligaas oo kiisaskii ugu horeeyay Soomaaliya laga helay kulan gaar ah oo ay yeesheen sida la sheegay saraakiisha laanta iyada socdaalka iyo agensiyada ee dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan shirkadaha diyaaradaha ayaa waxay isku raaceen in marka la furo duulimaadyada lagu dhaqmo amarka la xiriira ka hortagida COVID-19 oo hore loo soo saaray rakaabka diyaaradaha raaci doona waxay xirin doonaan galoofiska gacmo gashiga af xirashada oo maaska loo yaqaan sidoo kale waxay isticmaali doonaan waxyaabaha gacmaha lagu nadiifiyo ka hor inta aysan diyaaradda raacin si looga feejignaado cudurkan dabayaaqadii bishii Maarso